safiirka shiinaha u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta ku wareejiyay gudoomiyaha ee maareynta musiibooyinka qaranka maxamuud macallin cabdulle lacag dhan 139,318.45 dollar oo bilow ah deeqo kala duwan oo dawladda shiinaha ku garab istaagayso shacabka soomaaliyeed ee fatahaduhu ay saameeyeen. Safiirka oo hadal kooban ka jeediyay munaasabadda ayaa sheegay in dawladda shiinaha ay mar waliba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee xaaladda adag ku jira, isagoo sheegay in gargaar iyo taakulo kalena ay dhawaan bilaabi doonaan, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonto dhismaha kaabayaasha burburay roobabka iyo dhismaha biyo-xireennada ah. So ever since the floods hit Somalia, we and our Somali brothers and sisters, particularly Commissioner Mualim and also the DG from the Foreign Ministry, we've been in close touch. We talked about the progress in fighting the floods, the difficulties facing the people here, and we also get back to our colleagues in Beijing, the Chinese, as we also suffered from serious floods in summer this year, and hundreds of lives and thousands of homes were destroyed. So we feel as the Somalis do, and we believe that although our capacity may never be enough, but we will do what we can to help and support the Somali efforts. Gudoomiyaha hay'adda Sodma oo khudbad kooban ka jeediyay munaasabadda la wareegida lacagta ayaa u mahadceliyay shacabka, dawladda iyo safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, isagoo sheegay in dawladda Soomaaliya iyo dawladda Shiinaha uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah oo aysan ahayn markii ugu horeysay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka codsaday dawladaha caalamka inay gargaar la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed ee isugu darsantay fatahaadaha iyo colaadaha muddada dheer ah. Ilaa safiirka walaalkay oo dhinaciga taagan oo China, waxaan mahadcelinayaa DG-ga wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan aad iyo aad runtii warbixinta aan ka hayno waxay tahay xaaladda runtii ugu adkeeday oon runtii wajahayno. Dadka runtii ku saamoobay waa 1,200,000 ilaa 1,400,000 sii gaarayaan. Dadka ku barakacay waa 700. Dabcan dhimasho ayaa jirto ilaa 15 qofood gaarayso. Xaaladda na haysata waxay tahay gaaritaanka dadka iyo dadka sii loo soo badbaadi lahaa meelaha qaarkood oo xaniban. Dooman ayaan runtii u rarnay, ilaa iyo 28 doomood ayaan kala geynay, laakiin weli kuma filna. Waxaad ogtahay inay bridgeyadii naga dumeen oo magaalada Bardheere mataqaana bridgekii lasoo gudbay uu dumay, magaalada Buurdhuuba uu dumay. Marka culays badan oo runtii aan anagu qaadi weynay ayaan hayso. Taasi runtii walaalaheen maanta nagu soo gurmadeen. Kaalin weyn ay ka qaadan kartaa dawladda China. Runtii waa ku mahadsan tahay, waa dawladdii ugu horeysay oo si rasmi ah runtii nola soo xiriirtay. Maantana lacag kaasha runtii halkaan nagu keentay si howlahaas wax looga qabto. Dabcan alaabo kalena soo wado, waan ka rajaynayno inay kulleyna soo gaaraan. Dabcan waxyaabaha kale intaan ka sugayna waxaa ka mid ah inay naga caawiyaan arrimaha buundooyinka dumay. Waxyaabaha kale intaan runtii aad uga hadalna waxaa ka mid ah in xaaladda hadda lagu jiro marka laga baxay si loo heli lahaa biyahan hadda marna la dilayo, marna naga maqan meelihii biyo-xireennadii iyo wixii sida loogu samayn lahaa. Marka kaalmaday hadda noo keenayna aad ay noo anfacaysaa. Kaalmada soo socoto oo aan dabcan ka sugaynana runtii aad iyo aadan uga mahadcelinayna. Runtii waxyaabaha aan runtii aan kala fadhiisanay, horta dawladda Jaynaha waa dawladda labaad ee adduunka, haddana buu socota dawladda koowaad inay noqoto. Marka waxyaabaha ay aad nooga caawin karto waxaa ka mid a waxyaabahaas disaasaradaas iyagay ku dhacaan, runtii waa ku xunnahay waa hadda uu sheegayay dhibkaan oo kale iyagaa soo maraan. Marka inay naga caawiyaan oo webiyada ay naga caawiyaan oo biyo-xireennada ay naga caawiyaan oo bariijyada ay naga caawiyaan, waxyaabahan runtii aad uga hadalna maanta ay ka mid aheeday. Dabcan safiirku wuxuu ula laabanayaa wax kastoon anaga u gudbinaahay dawladdiisii ayuu ula laabanayaa. Qorshaha waa nagu jirtaa, dabcan dalkeena amni daraa ka jirto oo meel kastoo rabta inaad wax ka qabato nimankii inkaarta qabay oo shabaabkii ayaa meel kasta dhibaato ku hayo. Laakiin waxaan rajeynaynaa meelaha amnigana inaan ka shaqeyno, meelaha kalentoona kuley ciidamada xooggu shaqo ay wadaan ayaan ognahay mar dhow way xoroobi doontaa oo aan laga shaqeynayaa.